waqtigii aad bilowdeen hawlgalkan kacdoonkan sanad bay hadda ku dhowdahay sanadka maxaa u qabsomay dadka deegaanka dadka iskood isku abaabulay ee go'aansaday inay shabaab la dagaalamaan maxaa u qabsomay qiimeyntaadaysi horta ereyga ah iskii isu abaabulay iskii waxa isu abaabulay ma jiraane tashiyaa yimid ma fahamtaadi tashiyaa lagu gala dagaalka dagaalkuna wuxuu bilowday aniga waxaan ka ambabaxay magaalada beledweyne ee aan tegay degmada matabaan sanadkii aan soo dhaafnay bishii lixaad 16-deedii marka saas halkaas ayaan abaabul ka samaynay halkaas ayaan obereshina ka bilownay halkaas ayaan dadka inaan mobilas garayno ama aan wargelino ama aan niraahdo war nimankani waa tusnade waxay nimankani yihiin inaan dadka u biyaanino dhiirina gelino obereshinana aan bilowno dagaalka galno oo iyaga iyo ciidanka guusha waa la baraaye aan guulo barno ilaahay baa guul haye ayaan isku daynay saasaa dagaalka ku bilowday. Maxaa idinku dhaliyay waxyaabihii go'aankan inaad qaadataan idinku dhaliyay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa kuwa horta su-aasha anigaan isweydiiyey waxay ahayd markaan anigu iska hadlo soomaaliya yaa u maqan anigu su-aashaasaan isweydiiyey dabeedna waxaa ii soo baxday in soomaaliya qof gaara oo lagu hadlaya inaysan jirin dagaalkana saa lagu galo madaxweynaha jamhuuriyadduna waa kii ku baaqay in cadowga lala dagaalamo mar haddii madaxweynihii jamhuuriyaddu dhinac uga dhawaaqay annaguna aan concern ah aan qabnay weligiiba aan qabay in lala dagaalamo cadowgan oo soomaaliya cid aysan u maqnayn da dagaalka inaan galno arxanlaawayna uu yahay oo dadkii laynayo da dadku waaba dhimanayaa iyagoo furcadala inay dhintaan cadowgana layska kiciyo sababtaan dagaalku galna saasay ahay. Bal waxaa idiin qabsoomay dhulka aad qabateen guushaad gaadheen ilaa hadda ii sheeg intaay leegta. Aniga horta faculty-ga aan hayo waa governor, macnaha hiiraan ayaan gobernatore ka ahay. Marka hiiraan waxaa webiga Shabeelle inta bariga ka ah oo degmada Boole Barde, Jalalaqsi, Maxaas, Matabaan, Beledweyn, intaas wixii dhinaca bariga ah ayaanu shabaab ka saarnay. Guulo waaweyn ayaa Ilaahay naga siiyey, cadowgiina waa iska saarnay, nimcada Ilaahayna wuu na siiyey. Meel kastoo laga saaraba barwaaqo balliyada biyaha ku jira Ilaahay baa ummadda u gargaaray. Maxaan ku iraahday xasuuqii iyo dilkii iyo dhibaatadii iyo gargaar bini aadanimoon la gaarsiin karin dadkii iyo caafimaad oon jirin iyo iskool furan oon jirin. Hadda iskooladii waa la dhigtaa, dugsi qur-aanada manaahijta islaamka tii saxda aheyd baa la dhigaa. Maxaan ku iraahday kala dambeyn iyo nidaam baa jira. Maxaan ku iraahday gargaar bini aadanimo meeshii la gaarsiin karo waa la gaarsiiyaa. Maxaan ku iskooladii baa la dhigaa, manaahijtii islaamkaa la dhigaa. Yacni sidii de aadamigu u noolaa jiray u nool yihiin hadda. Waa gartay galbeedka webiga Shabeelle maxaa idin hortaagan? Galbeedka webiga Shabeelle waa su-aal sax ah. Su-aashaasi waxayna hortaagan aniga waxa aan ku dagaalamayay waxay ahayd kacdoon bulsho. Waxaan diyaariyey oon mobilis gareeyey oo maaragtay dagaalka galay waxay ahaayeen mujtamacii deganaa meeshaas, ciidamadii deegaanka oo localka ahaa oo dee qoriyii ejeelooda kala baxeen haystay ayaan maaragtay dagaalka galay. Dowladda Soomaaliyana iyo gacan saddexaad oo kale oo siboodna siinaysa intaba na wayna caawiyeen sida ugu macquulsan aanu arkayna saasay ahayd. Galbeedka dadkiina ilaa hadda way ku guuleysan weyneyd galbeedka deganaaye oo ilaa xad diyaarintooda. Maleeshiyaad reer kale ah in inta la kaxeeyo reer kale loo geeyana suuragal maaha oo caqliga biniaadamka diidaya. Marka waxa ay naga hortaagan waa intaas kobar baan u baahanaa, kobar ciidan oo ciidan dowladeed ah oo gacan dowladeed ah oo lagu gabado oo ayaa loo baahan yahay. Intaasaan naga hortaagan. Marka xiisihii iyo xamaasadii iyo rabitaankii aad howlgalladan ku bilowdeen sanad ka hor ma sidoodiiba mise waxbaa isbedelay? Adeersaan hore kuguba sheegay aniga fakartiga aan ku magacaabanahay maaha federaal, maaha waa gobernatore,
gobernatorial xuduud dawladeed waa garan kartaa intana libi hiiraan baan uga kaay intana waxaan uga kaay fiidow xaggan barigana waxaan uga kaay ceelgorof waad garan kartaa dhinaca ma fahamtay aniga fakaltigaygu ahaa way banaan tahay marka laga reebo dhinaca webiga shabeelle galbeedkiisa marka laga reebo marka waxay u baahan tahay aragti qaranay u baahan tahay aniga sii ma wadi karo qaynuunka ii diidaya waa gartay laakiin markaan xuduudda iyo deegaanka aad maamushoba ka gudubno oon fikradda waxay dowladdu waxay rabtay adiguna waxaad rabtaa se ila tahay fikraddaada iyo dadaalkaagu inuu ku baaho meelo kala duwan oo waddanka marka baahitaankii iyo fikraddaadu inay gobollada kala gaadho ay ka hirgasho sida degaanada aad maamusho ay uga hirgashay arrintaas halkee maraysaa su-aashaas horta waxaan ku habooneed in madaxda qaranka aad weydiiso waayo mar haddii xuduudda hiiraan laga gudbo aniga su-aashaas ima qusayso soomaalinima ii qusaysa laakiin ka mas-uuliyad ahaanaya ma qusayso haddii laakiin aan ku saxo aragtida aan qabaan kuu sheegayaa ee dagaalkan in lagu wajaha ay tahay dagaalkan markii hore kumuu bilaaban boolosi iyo maxaan ku yidhaahdaa aragti ee qaran oo la jaangooyay kumuu bilaabane si lama filaana ayaan ku bilownay sidiina waa lagu guulaystay okay taatikada ciidamada ay ku howlgalaan oo erega taatika la yidhaahdaana ma aha wax kale dagaaladii adduunka ka dhacay kuwii lagu guulaysto oo lasoo minguuriyo waay mar hadday saas tahay dagaalkii hadda aan galna wuxuu ahaa kacdoon bulsho dowladduna caawinayso ka lagu guulaysta kaasuu ahaa foor malahan isticmaalna foor malahaasuu ahaa waxaad mooddaa in laga leexday oo foormalihii kacdoonkii bulsho aan deegaamadii kale iyo degmooyinkii deegaanka hiiraan ku hareeraysnaa aan laga samaynayn lagana samayn sida keliya oo lagu guulaysan karaana waxay tahay in la helo kacdoon bulsho aniga aragtida aan qabo ama baraatika ahaanba aan soo fulinay mar haddii aragtidaas aysan shaqaynayn anigana ka mas-uuliyad ahaan mas-uuliyaddeedu intaan ku arkeed dalkaas ayaan aniga uga haray wixii ka dambeeyana madaxda qaranka ayaa la weydiinayaa de sida ay hadda malaha foormala ka fiican bay hayaane kaasaan ka sugaynaa waaye si guud baynu hadda u hadlaynaa oo guud ahaan waddanka iyo soomaalinima dowladdu waxay marti qaaday waddamada safka hore inay gacan ka siiyaan wejiga labaad ee howlgallada marka wejigii horana weli ma dhammaanin inay ciidankaas howlgallada ka qayb galaan ma waxay wax u dhimaysaa kacdoonkii shacabka mise waxbay taraysaa horta cid kastoo shabaab dhagax ku tuuraysaa ee anigu waan soo dhoweynayaa haddaan si kale u dhigo ka soo qaad xilliyadii aan soo dhaafnay markii ay soo galeen foreign state waddamada safka hore iyo 2008 xilligii ciidamada etoobiya soo galeen soomaaliya xilliyo kasoo dambeeyey maalin walba hadda amisomta faraha badan ama admis oo faraha badan ee soomaaliya joogta ee 2020 haddii aan la helin lahaansho ama wax dadka localka aysan la diyaarin oysan ayagu aysan ka qayb ka noqon howlgallada lagu jiro laguma guulaysan karo shabaab dalka in laga saara aniga aragtida aan qabo oo aanan la gabarayno taas waay waa garta waxaan rabaa fikraddaada inaad ila wadaagto mas-uul ahaan maxaan ku yidhaahdaa iyo dee khabiir arrimahan la dagaalanka al-shabaaba hadda ciidamadii dowladdu meelo kala duwan bay joogaan gobollada dhexe mase gawaay gaalcad budbud hilowlagaab dagaalo fara badan baa ka dhacay howlgallana ma socdaan dhulla ma xoraynayaan ciidankiina way dhimanayaan maxaa qaldan su-aashaa taliya xoog inaad weydiiso asagaas kale ayaa ila haboon sababtoo aniga taliya xoog maahi ciidan soomaaliyeed oo militariya ma maamulo aniga waxaa maamulaa waa militarisaato waa jabhado waa ciidamadii localka ahay qoriga geeloodo kala baxeen haystay oo deegaanka dhulkii ay xoreeyeenna ciidan hadda xoogga dalka soomaaliyeed meelo kooban uu ka joogaa waxaa dhulkii la xoreeya ilaalinaya oo difaaca ku jiraa waa dadkii u dhashay deegaanka oo ilaashanaya oo lahaansho dhulkooda ilaalinayano marka su-aasha maxaa qaldan ah maxaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay waajibaadkooda u gudan laayeena waxaa ila haboon inaad ciddii quseysa weydiiso waa gartay laakiin fikraddaada waad ka dhiiban kartaa haddii ciidan ay xerya ku jiraan ayna dhimanayaan oo halkaa in lagu soo weeraro uun xaaladda ku soo koobantay hadday dhimanayaanna iyagoo dhul xoreynaya ama dagaalamaya hore u socda aysan dhimanayn soo fikrad kama dhiiban kartid waxa qaldan
waxaanu fikradeena inaan hore u dhiibtay ciidamada waxa ka maqan eeg ciidan baa halkan difaac ka gelaya 5 kilometer 3 kilometer ciidanka hortiisa cadawga jooga cid u sheegaysa ay ma jirto ma garanayaan waxa hor jooga ma garanayaan maxaan ku jira xog waxa uu keenaya ma jiraan jahada cadawga oo cid ka horeysa dhaqdhaqaaqaysa ma jirto ciidanka xerdan uu ku jiraa 3 kilometer cid uu joogta cid uu warkeenaysa ma jirto dhulkii ma kufantadi marka waxa imanaysa in la burburiyo ciidanka inta loo yimaado waxa meesha ay saddu ka quruntaa waxay tahay in la mobilize gareeyo la diyaariyo loo diyaariyo ciidamada deegaanka maleeshiyaadka in loo diyaariyo inay la dagaalamaan cadowga oo ay ciidamada militariga ka hor dagaalamaan oo ay ka barbar diriraan oo jihada cadowga mar walba lagu sii fidiyo oo ayagu ay noqdaan indhahoro oo ayagu ay noqdaan kuwa cadowga soo sheega oo lahaansha jira waa lahaansha shabaabkiina cadowga shacabka waa dhexmaraya militarigiina waa dhexmaraya mid walbana indhahay ka daawanaya sababta khasaaraha keenaysa sababtan waa gart marka waxaan rabay inaad bal qiimeyso kacdoonkii bulshadu hadda maxaa kad buu galay ma burburay ma istaagay maxay kula tahay mise wuxuu ku jiraa xaalad kala guura iyo adduunka waxaa la yidhaha impossible ma jirto wax kasta ay waa possible shacabka waa la diyaarin karaa shacab iska diyaarsan oo meel iska fafadhiya ma jiro in midka hiiraan uu gaar u ahaa ma jirto shacabka soomaaliyeed waa isla mid qof qofaa dadka soomaaliyeed u kala fiican yahay reer reer uma kala fiicna sida kuwaan loo diyaariyo kuwa kaleba waa loo diyaari karaa laakiin dee ma aragtida anigu aan qabnaan sax ahayn i don't know ma waxaan moogahay baa jira i don't know ma gara karo sida wax yihiin dariiqii lasoo maray sidaasoo u ekaa sideedana haddaan si kale kugu dhigo dadka soomaalida ah difaac shaqo kuma leh ama militari ha aado ama magacu doono ha noqdo ama reer ha aado dadka soomaalida difaac shaqaba kuma leh weerar uu shaqo ku leeyahay soomaalida difaac uma samaysnaba kala jar ahaan ba uma samaysa soomaalida difaac weeraray u samaysan tahay marka dadkii ciidamadii xoogga weerar laguma wado oo lama diyaariyo hool weerar kuma socdaan shacabkii inuu ka barbar diriro oo xogta u keeno oo ayaga indha hore u noqdo la rabayna ma diyaarsana ciidamada meelaha guuldaradu kaga imaanaysaanay aragtayda intaas waa shabaab iyo istraatiijiyada adeegsanayaan iyada maxaa kaaga baxay maxaan ku yidhaahdaa ujeedadoodu maxay tahay maxay tahay sababta ay u dagaalamayn markay ciidanku ku dhaqaaqaan oo ay haddana gadaal maaragtay uga weerarayaan shabaab waa fidno fidno weeye laakiin haddaan runta kuu sheego shabaab dad bila ah oo adag oo dagaalama oo inka shabaabaan kaaga warramaya shabaab waa feker oo ay dadka ku argagax geliyeen oo abuyuus ay dadka shacabka kula sameeyeen iyo qarax waa labadaa haddii fagaaro laysaga hor yimaado magacay doonaanba ha ahaadaane dad soomaaliyeed iyo ayagu ama ciidan xoogga ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene shakigagama jiro in laga adag yahayno dagaalo badanaan la soo galay way ii qiimaysan yihiin laakiin dadka way argagax geliyaan qarax bay ku dhufanayaan 70 xabo qarax isku soo xiranayaan jug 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 qofka bini aadamka marka qarax lagu dhuftana waxaa isbedelaya aragtiisoona waa isbedelaysaa marka shabaab dad taati ka yaqaana oo macno weyn ku fadhiya maaha laakiin waa dad qarax iyo waxyaabo argagax gelin ah oo ay dadka shacabka ay ku argagax geliyeen labadaa falsafadooday isticmaalaan shabaab maxaad ka heli jirteen oo kaalmo ah dowladda goorma intii howlgalladaad ku jireen dadka degaankan ka hadlaya dowladdu waxay ciidamada xoogno iyo gacan saddexaad oo dowladda soomaaliya dan ayaaba sibood waxayna sii jireen cirka iyo ciidamada naga dhinac dirira rasaastan ku dagaalamaynana dowladdaana siisa marka mustaqbalka hadda maxaad u jeedaa markaynu soo gabagabayno howlgalladii dadka shacabka iyo doorkii ay ku lahaayeen xoreynta waddanka iyo sida aad sheegtay howlgallada socda lahaanshihiisa doorkii ay ku lahaayeen dadka deegaanku mustaqbalkiisu muxuu noqonaya dadka deegaanka mustaqbalkiisu marka koowaad waxay ayagu lahaayeen bay ka shaqeeyeen cidna marti ugama aha dhulkoodii ayay ka saarteen cadowga waana ilaashadaan marka waxay ila tahay wax ay leeyihiin bay ayagu ilaashaduu hayaanay la jiraanay waardiinayaan de dowladdan waxaan uga baahannahay iyo dowladaha ama soomaaliya taageera in dadka mustaqbal loo sameeyo
بعد الهولجل مستقبل اللوسم يكد ورمت كهذا يكون جيران ساسا إلى هبون واي أديك سؤال جار هدان كويديو وقت هاي شباب وأرور دكان بدن أديك شخصيا طبعا مكو هنجبين حالة ده أمني جواسي ده هنجب هذا انت لك بكسو قال ويسود أفتي قف لولا الله يو قف ريل لو ديري وحاس ويسود أفتي شبابنا أني ما هنجبي كرو عنو يري أسكك لي دول كتير يعني ما هنجبي كرو إلي غتر إلى فادينا يعني ووحد لكن أنا وحن خميسنا وإلهي سودين عمري ما يمنيان إلهي وح سودين عمري ما يمنيان وح الله يقول ترجلنا يمسيه جيان أنت أصلا خميسنا إنا سومالي كدبر جرنا ويجا قانتاي أنت تبرتي دلوقتي.